Ningara shabada no koaloho Gobalka wajer hor margar sinaye Kisi werar udor tamar kale gafane shabada no koaloho Gobalka wajer hor margar sinaye Kisi werar udor tamar kale gafane meeshan afar lafo ogaadeen aad degan leen abba nolo keenay leen amka gafana dubid gafana sanata muumin reeb inta waxaan ku qasbanahay ogaadeen annaka waa la doornayaa xagga dogodiga waa laga doornayaa xagga juraan waa laga doornayaa inta waxaan ku qasbanahay inaan doorno oonan kala harin oo hadhow hadda si nolo sheego aad maqleysin halka qof ee hadii asagoo la arko ma aragtay ninka ka wareegtay xagga la laadliya gafanahaaniga meel ay kuura waxaan u baahanahay reecaara kuura anaga maalintii la gaaro in aan intaas aan urdno inta annagoo qalbiga ku hayno sana markaan gafanaha doorno gudhubid aan doorno sanata aan doorno muumin reeb aan doorno inta aan doornaan rabnaa leen abkaa noola keenay inaan sharafta leh gafanaha dubuutiga sanataha ku duwaa mahad aan u celaynaa markay tahay kuuraha bil baa ka dhiman bil gudaheedaada noogu imaadeen saad kuurihiin idinkoo doona aad waqti aad lamu imaado ma dheefta loogu yareyn doontaa la malayna ha yeelila taas maxaa yeelay daliil badan baa qabnaa annaka meeshaa ogaadeen aan ku degannahay daliil badan baa qabnaa daliilkaa inoo ah meel laba aqal oo qoos ay fadhiyaan annaga karaamad badan aan la yeelin taas sida kale dad mid ahaan ahna anaka ogaadaankaana meesha fadhiya mid koobaana waxba nooma kale ah marka waa soo dhawaynaynaa intaan aad wadatin meel kale wax ku wadna male reehaare tulkey reehaare maalin hore horta maxaa isku ogeen axmed cali mukhtaar muxunuye muxunu yahay madaxweyne soomaaliyeen waa nasiib darro axmed cali mukhtaar oo la garanayo oo ku dhashay dhilmaayeel iyo maanta inuu ku dhaa kuureysay horta waa nasiib darrataas waa nasiib darro aad iyo aad u weyn adigoo ogsoon khadiyadi ogaadin adigoo garanaya axmed cali mukhtaar inaad garanayso inuu yeerhay dhilmaayeel inuu maanta kursi kugu safirsay ugu dhaa kuureysay waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad u weyn ciddii doonaysaa in wajeer uu ka dhammaadaa khabyaalad iyo masuqmaasuq ciddii doonaysa markas inay baasil hesha ciddii doonaysaa in dhallinyarteenna yuuthka inay meel gaaraan waxaa saaxiib la tahay axmed cali mukhtaar werar wiilka annaga allaha noo soo geliyo saddexda bilood uu ku jiro sidaan ugu farxanay haddana waan ugu farxi doonaa insha allah shanta sano oo haduu nagu jiro wixii aan haynana kama hakranayno inta aad naga codsateenna walaaliyaal waan in haynaa beerta islaaxeeda mar kasta aad u soo noqonayteen baan hanay idinkan waxaan inka rabnaa meeshaa ninku ilaahay ku sima dadka nagayow gadaal inaad noo soo xasuusatiin inaad bal dhulkii inaad gaal u soo fayrisiin meesha fiicantihiin gabdhaheenna iyo odayaalka iyo dhallinyarada waa idin salaame annaka layna baan wadanaa layn abka aan wadanaa gavana dibiti gavana senata women rep ma maqlaysiin mali maqlihaya horta ma maqlaysiin sa fiican gavanaaga axmed cali werar ma qaadeen reer haara ma qaadeen
itusa inshaarada aad ku qaadeen itusa governor-ga wuxuu wataa deputy anaka wajir south hadaanahay farto kaliif wal ma meerta ma maqlaysiin waa kacnay cidda reer aw dagoodii aan aadnay deputy governor ka soo qaadanay waa kan waxaa la dhahaa professor maxamed yusuf cilmi karibu markaysi wiilkan yar quruxda badan markay cidda reer aw dagoodii wiilkaas ay noo keenayn quruxda badan waxay dhahayn kuuraha ku buuxsada kuuraha ku buuxsada waa kacnay cidda reer ajuuraan aan u kacnay waxayna soo siiyeen wiil shallow cabdullaahi yaxya la dhahaa oo senator ah senator ma arkaysi ninkaasayto waa nin dubmaashigay waa reer xididkiin ilmahan aniga dhal adeer u yahay ma soo dhisaysiin shallow ma qaadeen shallow ma qaadeen hay inshaarada shallow itusa shallow ogaadeen shallow yaa loo kala harin shallow yaan loo kala harin waxaa la dhahaa shallow yaxya cabshallow cabdullaahi yaxya la dhahaa waxaa jiraan dad badan oo ogaadeene oo dhibitiyaal wataan oo senatayaal wataan markay idiin imaadaan waxaad dhahaysiin walaalayaalow raalli ahaada annaka sanadkan waxaan wadanaa gafana axmed cali werar oo wata dad kale lineup wata lineupka uu wata waxaad dhahaysiin waa wiil dhibiti ah oo professor ah oo mutacallim ah oo la dhahaa maxamed yuusuf cilmi oo cidda reer aw dagoodiye wuxuu wataa baad dhahaysiin senator shallow iyo cabdullaahi yaxya oo ajuuraan ah ma rabna qabiil qabiil ma rabna raay raay senatorga aan wadana unbaad u soo codaynaysiin ma maqlaysiin dhibitiga cod idinkama rabo codka wuxuu u dhacaa axmed cali weerar aan wadana wakaas waxaa noo weheliya madaxweyne madaxweynaha aan wadana waxaa waaye wiil ogaadeen oo la dhaha ruuto ma maqasheen idinka wiil ogaadeen oo ruuto la dhaha iya wiilkaasaan wadanaa duqaanayto waayeelka eh oo azimio azimio lagu haaya oo rayla la dhaha oo diinta aan lahayn oo waayeelka oo gabal sii dhacaya foodkiina ha siinina tafadal codkiina ha siinina annaka waxaad food noogu ridaysiin madaxweyne yaad rabtaa markuu dhaha ruuto dhaha ruuto ma maqlaysiin madaxweyne yaa waaye imaqashiya madaxweyne yaa waaye ruuto dad baa ordi doonoo leh asimiyo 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 waxay idiin haysa ma leh ma maqlaysiin asimiyo waxay idiin haysa ma leh sida loo lahay asimiyo asimiyo duqo waa dame inaa kursiga safarta insha allah inaa wajir south la keenaan rabnaa maxaa yeelay 2013 waxaan siinay ciddii mataan oo wajir west degned 2017 ciddii fayan siinay hadda 2022 waxaan dhahnay wajir south haa la geeya misir reer wajir south kursiga daas rabin ajuuraana diyaar u ehmal noqonaynaa mubaahantiin kursiga taariikh 9/8 aa la arki doonaa inaas rabtiin inaas rabin laakiin waxaan caddaynaa wixii hadda ka dambeeya 2022 aas leedihiin kursigan 2027 ciddii ajuuraana loo celini rabaa safartan waxaa la rabaa kursiga inaas qaadatiin diyaar u tihiin soomaa ana waxaan u malaynaa meeshan waxaa la dhahee ciddii ogaadeen afarta waa wada joogaan soomaaha cid ka maqan ma laha ha wiilkiina weerar das wax waaye weerar waxba ma waayn ogaadeena wax waaye kursigaas safartan ogaadeen aan ugu taragalnay ininka hadda isu diideen ininka isu diideen maama nasri waa gabadhayn waana gabadhiin iyada waxa weye kurheed ma una la weydinaayo ilmaha inoo haysaa dumaashidaa inoo haya ilmaheeda adeeraan u nahni kur waa soo siinaynaa laakiin middaan axmed cali weerar kuraas kuru ku bedelinaysiinka warqaba diyaar soo ma ihdiin ani waxaan leeyahay ogaadeen kursiga waa nii keenni kursiga safartaa inikaa leh dadaalkii iyo waxtarkii insha allah axmed nin oo loo sheegaa ma aha 9 biloodaas governor ahay meel walboon tagnana waxaas ka qabtaan aragnay haarana kolba waxaan umalaynaa hadda wax eedoos ka sheeganaysiin ma laha soo maaha markaan wiilkiina haddaan nii keenni inaas naga qaadiin soo maaha annaka wiilkiinaan wadnaa kuraan u haynaa waana nii keenni inaas naga qaadiin oo soo dhistiin oo safartaa muujisiin ogaadeen magaciis soo baxdeen maalin hadday tamarkan soo galaynana waan filaynaa inaad naga hor imaan laheedeenoo si wanaagsan aad noo soo dhaweyn laheedeen muhiimadda
aan u soconnana aad iyo aad baa la idinkugu sharxay odayaashii qoys walba nala socday way idin la hadleen waqti doorashaa la jooga aad iyo aad waxaa farxad inoo sii ahaan lahayd maanta socodkeenna inuu yahay inaan mashruuc idin bilaabayno ama mashruuc aan samayno aan furayno nasiib darro ma dhicin waxaan idinkugu soconno waa in aan codsi idiin jeedinaa codsigaasoo ah doorashada soo socota 38 ay ka laaban tahay maalinta la gaaro 9-8 in line-upkani oon la kala qadqaadin idinkoon kala babixin aad u codaysaan si wada jira codsigeena waa kaas sida la idin sheegay aniga waxaan nahay product ama nin ay soo saareen odayaashii OSC oo ogaadeenka ah uu ahaa guddiga waxaanan ku faraxsannahay 2017-kii annagoo aan la jirin in aad go'aan inteed gaarteen nasri iyo werar iyo wixii dhinac oo dhan u socda intaad dhinac ka marteen idinkoo isku duuban reehaara go'aankii odayaasha hadda aan la socono aad qaadateen aad baad ugu mahadsantihiin runtii dadka xun ma nihin talada amaan u aragnay marka iyada ahayd inay waxoogaa ka yara la laabnaayeen waxa ka la laabnaana waa idin sheegi horta bahalka ilaahay baa bixiyo qadar ilaahay ku dhacday in odayaasha ninka walaalkeena ay wadeen oo nin nadiif ah oo ogaadeen aha oo reehaara ah inuusan helin laakiin waxyaaba iska qalloocnaa tala way jireen maanta wejiga aan ku socono annaga waxaa wejira wajar laakiin cid lafweyna oo degoodii oo maanta nala socoto odayaasha waaga waxay wadeen kuma jirin waxyaabaha dacfinayay ama hoos u dhigayay ma aragtay socodka asaga ayuu ka mid ahaa waxaa kaloon la soconin maanta cidda ajuuraan ee nala socoto waxaa waaye go'aanka ajuuraan ee soo baxay ninkay soo qaadeen waay ninka nala socdo maanta 2017-kii ma jirin wuu jiray ajuuraan la waday laakiin taladii sidan oo kale isku soo raacay cidda ajuuraan isku soo raacday ma ahayn ninka socday taasi waxaan ugu sii noqonayo ma laha inta uun idin sheegayo waxaa waaye maanta wejiga aan ku socono weji ree wajeer inuu yahay oo ogaadeen uu socdo oo ajuuraan uu socdo oo degoodii uu socdo oo ay socdaan qoysaska kale yaryar ee faraha badan ee wajeer degan aanan jecelnahay line-upkaa socdo maadaama ay ku jirin in dowladda si fiican looga qaybgeli doono oo wasiirada iyo chief of staffka iyo shaqaalaha kale faraha badan ee dowladda qayb laga siini doono sidoo kale qoysaska wejigooda uu ka muuqanin meesha naftooda marka waxaan jecelnahay walaalaheena haara intii hadashay waan maqlaynay hadalkooda inaad ka dhabaysaan oo line-upkani sidii maalin hore meeshu aad ku wada marteen aad u wada midowdaan oo aad soo doorataan idinkoo midaysan haddii ilaahay nagu guuleeyo waan maqlayaa baahida aad baanan u jeclaa inta hadlaysay inay si fiican u faahiso laakiin ninka dhallinyarada ah waxoogaagoo kor istaagay oo si fiican u sheega baahida ugu weyn waddanka wajeer dhammaantiisa haysata maanta waxaa weeye biyo biyahana waa nolol meel ay biyo jirin ma nolol jirto biyaha waa nolol ceelkan haddaanan qaldanen chiefka inuu taariikhda iga saxay ahayd anigoo primary dhiganayo oo ari la jiraan keenay isagoo markaa la qoday oo lagu cabayo dar iyo waxba toona lahayn intiinan wax joogay ma laha intiinan nada reehaara ah wax joogay ma laha iyadoo markaa la qoday ari anigoo la jiro meeshan waad garanaysaan arigeenna meeshu joogo iyo caliweerar arigiisa soo mar walba meelahan mada imaada marka anigoo primary dhiganayo oo holiday lagu jiro ayaa intaan meeshan imaada isagoo markaa la qoday oo darkii aan loo samaynan oo dhulka lagu cabayaan imaada meeshan marka haarar horta dadku cusub ma nihin sidaasaan horta reehaara u nahay dadka deganna dhammaantooda waa walaalaheen marka walaalayaal waxaa codsigeenna ah line-upka aad arkaysaan in idinkoo isku dubanaad soo doorataan arrinka biyaha populationka magaaladani marka aan sheegayo wax joogaba ma jirin qofkii iyo labadii odayaashii uun markaa la qoday iyo dugog yaryar baa aa ka jiray laakiin maantana waa magaaladan aad arkaysaan intan dhan ilmihii ka bogay primary ay jaamacada soo dhameeyeen soo ma oo shaqa raadis ay wadayeen ama badanka qaar ba ay shaqeeyaan baahidii markii la degayay jirtay ee biyaha ahayd weli hadday sii jirto waa nasiib darro countiga waxay jirtaa 10 sano ayaa haddu dhammaatay bisha 8-daad 10 sano u dhammaanayso 10 sano countiga markay jirto tuulo cusub oo la aasaasa waa meesheeda laakiin magaalo jirtay countiga ka horay inay biyo la'aan sheegato
waa nasiib darro priority la'aan ama priority xumay tusinaysa in dadkii madaxda u ahaa ay sameeyeen marka iyada waxaan rabnaa marka arrinka biyaha inuu inoo noqdo muhiimadda koowaad oo waxaan ka qabani doono aanan ahayn harre keliya countiga oo dhan countiga lacagaha imaada hadda harre ma codsan hayso in weer weyn oo hal bilyan loo dhiso ma codsan hayso waxaa la codsan hayaa ceel waxaa ku baxa 10 milyan ma dhanno ceel idile kaamil in la sameeyo 11 bilyan plus meesha ay imaanayso 11 bilyan iyo ka badan meesha ay imaanayso population intan dhan marka inuu ahaado ama uu oonaado waa cadaalad darro waana midda la idiin sheegayn u taagannahay tiimahan haddeennahay in loo cadaalad falo reewajeel meel ay joogaanba cadaaladda haddii la sameeyana haddii cadaalad la sameynaya ree harre oo xaqooda soo gaaro wax kale oo ziyaado oo dad kale uu leeyahy uma baahno mise xaq dad kale in laydin kaanaad rabtiin ree harre xaqiina in laydin siiyaad u baahan tihiin county marka 10 sano jirta sanad walbana ay soo gelaysay 11 bilyan waa 100 bilyan iyo ka badan inaad ka waayeysaan 10 milyan oo ceel kale extra laydinkugu hagaajiyo cadaalad raytu nisinaysa marka waxaan rabnaa ballanqaadkeenna inaan ku darno in harre wax kale way sheegan kartaa laakiin biyo ay u oonaanaynin 10 milyan oo countigana ay imaanayso 11 bilyan midda labaad waa arrinka ninka dhallinyarada walaalkeen uu ka dhawaajiyey oo ah dhallinyarada kasoo baxday meeshan inay shaqalaan yihiin ma jirtaa mise uma jirto shaqalaan dhallinyarada ma yihiin mise maaha 5,000 ayaa ka shaqaysa wajeer county 5,000 mismaqlayna 5,000 ka shaqaysa wajeer county meeqa reer ka shaqaysa wajeer ahmed cali werarkow yaa kale halka mid labaad maba jiraba 5,000 way ka shaqaysaa macnaha waxay ahayd haddii loo cadaalad falo countigani in ay wajre harre wax ay ku lahaan lahaayeen shaqaalaha ka shaqeeya wajeer waxaan rabaa marka ballanqaadkani inaan ku daro in waa un udubkii hore aan sheegay oo ah cadaalad in khayr badan baa idin rajaynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullah